sida aad la socotaan dowladda Soomaaliya waxay gabi ahaanba la wareegtay maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyadoo sidoo kale meesha ka saartay nidaamkii halkaasi ka jiray gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen laakiin waxaa jira doodo iyo sidoo kale hanaan dastuureed oo ka dhashay qaabka ay dowladda Soomaaliya u maareynayso ulana wareegtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddaba waxaynu eegi doonaa muxuu dastuurka dalka ka leeyahay faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la wareegista dowladda federaalka Soomaaliya ayaan dhowr qodob ku eegi doonaa ee magaalada Beedhabo iyo magacaabista maamulka ku meel gaarka ah ee loo magacaabay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa tani ay dhalisay doodo iyo hanaan sharciyeed in dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay taageerayaasha dowladda Soomaaliya waxay arrinkan u daliishanayaan qodobo ku jira dastuurkii wax ka bedelka lagu sameeyay ee Soomaaliya halka hogaamiyaasha mucaaradka ay ku doodayaan in tallaabada tani ay tahay xadgudub iyo ku dhac sharciga u degsan dalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyadoo dhinac iska dhigtay dowladda Soomaaliya sida ay ku eedeynayaan xubnaha mucaaradka hanaankii sharciga federalismkii iyo sidoo kale dowladnimadii dalka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya garabka ka helaya ciidanka daacadda u ah kooxda mucaaradka ee Koonfur Galbeed la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed ayaa la wareegay gabi ahaanba gacan ku haynta magaalada Beedhabo kadib dagaal ay la galeen ciidankii daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya asahatee madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa iscaasilay 30kii bishii Maarso waxa markii dambe uu u safray dalka Kenya sidoo kale ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre ayaa intaas kadib u magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii labaad Jibriil Cabdirashiid Xaaji inuu noqdo hogaanka ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya tani ayaa dad badan u arkeen faragelin qaawan oo ay xukuumadda Soomaaliya kula kacday maadaama magacaabista aysan ka soo bixin xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya faragelintan ayaa waxay dhalisay su'aalo asaasi ah oo ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay awood sharci u leedahay in ay la wareegto maamul goboleedka soona magacaawdo maamul ku meel gaar ah dadka u darasa siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale u dhunduleela xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa arrintan ku tilmaamay gaar ahaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana mid ah taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay qodobo ku jira dastuurka wax ka bedelka lagu sameeyay gaar ahaan qodobka 73aad iyo 75aad in dowladda awood ay u leedahay in wax ka bedel ay ku sameyn karto lana wareegi karto maamul goboleedyada una magacaabi karto shakhsiga markaasi ay u aragto in uu nabad ku soo dabaali karo deegaanka markaasi ay dowladda la wareegto Mukhtaar sidoo kale waxa uu ku dooday in maamulka Koonfur Galbeed ay dhibaato xoogan ay ka taagneed waana xildhibaan ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si aad uga soo horjeeday hanaankii madaxweyne Cabdicasiis Laftagreen sidoo kale waxaa jira mucaaradka dowladda Soomaaliya oo u cuskanaya qodobada dastuurkii 2012 tani waxay ka dhigan tahay in laba dastuur ay kala cuskanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ee taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balse dadka dhaliisanta labada tan ayaa su'aal gelinaya ku dhaqanka iyo sharciyeenta dastuurka wax ka bedelkii lagu sameeyay maadaama dastuurkan wax ka bedelka lagu sameeyay aan taageero xoogan ka haysan maamul goboleedyada dalka kale iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ama saamileyda siyaasadeed dadka loo yaqaano waxana ay arrinkaasi ku tilmaameen khatar soo wajahday dowladnimada Soomaaliya haddii lagu sii socdana dalka iyo dowladnimada uu burbur xoogan gali doono sidoo kale xubnaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa dowladda Soomaaliya uga digaya ku sii socoshada